magaaladan waxaan ku soo gaarnay aasaar badan oo imika baabacday. Sida imika aad soo aragteen, guriga guddoomiyaha maxkamadda imika uu ahaanayay waxa ahaa dhisigii magaaladan ee waqtigii ingiriiska ka kaalay. Waxaa ku ciyooga dhinacan ka baabaasanaa gurigii xafiiska xeerlaalya. Waxaa ku xigay gurigan aasaarta qadiimiga ee dhagaxa isku maraysan oo waqtigii ismaaniyiintii. Haddaan kaga wado xabaalaha halkaa ku yaalla, xabaalaha halkaa ku yaalla, xabaalahaas waa xabaalo aan xabaalaheena laalaysan. Ikii aqalka kaa ka soo jeeday baabaasay daasalil xagga ka xiga xeebta qalkeeya wada sabka soo fiirsatay. Silic waxay ku caan tahay ciyaar la yiraahdo silic. Ciyaartaas oo ninka la oran jiray silic uu ugu tala galay dadka markii maxkamadda soo gelinayay ama diinta soo gelinayay si ay u bartaan dadka wuxu arkay ciyaaraya ciyaarta jecel si ay diinta u dhex gelin ayuu u soo qaatay ciyaarta silicga la yiraahdo ee la yiraahdo sallallahu calayhi wasallam. Markuu ka bilaabay wuxuu u bilaabay si uu diintiina u gelino dhaqankoodiina aanay ugu tagin ay wata. Halkan waxaa ku yaalla isla masjid kale oo weyn oo la yiraahdo Qiblatayn. Anigu waxaan soo gaaray labada qiblo oo taagan iminka soo dhulka wogii. Intii maalintii aan soo nacitaa hore ma jiro, intii maalintii aan digeen ma jiro maanta. Gaal Talyaaniga ayaa masaajidka baabiintiisa lahaa oo dhisay wasaaraddan kalluumeysiga Fowler. Gaal Talyaaniga ayaa Masri ah oo haddana Kristaan ayaa baabiiyey. Waa saddexda masjid ee caalamka la yiraahdo iminka way ku hadhaan lagu yiraahdo. Mid ku yaala Nigeria iyo mid ku yaala Sacuudiga iyo kan saddexdaasaaba taariikhda Sheekh Ibraahim laga soo gaaray. Nebi Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim bay markaa iyagu aaminsanaayeen haysteen. Markaas salaadda waxaa loo tukanayay Masjid Al-Aqsa ayaa loo tukanayay. Markaa waa tii Nebiga lagu siiyey amarka inuu maka inuu qaabilsiiyo qiblad. Markaa masjidkaas saddexdaa masjid ee caalamka ku halay mid ka mid ah inaga inagu yaallo de halkan. Markay dowladdii siibaabays meelaha laynaga duqeeyo ee barkiiba la maartay la doonayo la sii aasaar qaado masjidkaasa ka mid ahaa. Waa isaga oo dhisan ayaa nagu yimid waana kule. Sayla ahaan dowladda soo gaaray dowladda Cismaaniinta kow, Turkiga laba, Ingiriiska saddex,
الصومالي أفر أفر تهدو لجود هذا هو عثمانيت حدانا إبقى مثلا عثمانيت قردان إلا ها وحكا إنا قرقا فوق هذا والا إلا كان يرى بقى حيا ملاسن لما قلاس كويسة تركي قوة حلي مادان وحلي مادين بسين إليهنا النقالي قالوا قالوا دول كانوا نقول من احكوا لنا يعني انجلش كيف عرس هذا اسمه انجلش ما تركي انه يحي انه يحي دولة دي اسلام كي غور انه يح وصل قال وح اثار هو كله يبقى واحد اللي كده وهلكن مال لا لا حبلا هندي ده وهلكاس مقالة هندي يا هندي يا يهود يا عرب صدق دوالكم يتقنعين سكت دهل كاكو تالا مكو بابا هو وشد دهل كاكو تالا وحالا يولين جلي سكت اليهود هو مقال حيبت هذا كلوكا ايو ايا عام كتا مقرسا كلوميسا ايو حيابا بدل لقل صبا ايا عام كتا وحا صلوه جفتا ايو ليد هاي كثيرت كثيرت بيل هالكم والحسك اللي ما دو سعدين غيره هي جسح وضد هاي المدن وشو داوشت كذا